kartaana banaanka ka imaadaan ku dhaa dhuqdhuq dhuqdhuqdaydan ka imaada laakiin xabad la iska qaadi maa. Horta festival waxaan rabaa inaan u mahad celiyo yaa kulu waa idin salaam soo dhawaada. Warni oo tiktok aa la furo la yiri kow dhaha tiktok magaan furay ber laga maro haba yaraatee ma aqaan aniga tiktok ma lahayn oo maxaan ku yiraahdaa snapchat ma lahayn xitaa whatsapp iyo emo iyo fiber waxaas dhan ma lahayn ani facebook iyo telefoonkayga caadiga leh waay okay marka tiktoka waxay igu qalqaalisay saaxiibaday Naceem Brink waa furay inta laga maraya marka mad madow allah ku yaqaan nawi dow madow ma dhihi jirteen qalbi madow hadda la noqdeno alleeka waraa reekaaraan ikaalmeeno anaa seexmayno adi waxa ii seexinaya la yiri aadan adimaa seexad injiraa ku gasha idam allee reekaaraan ha ikaalmeeyaano okay reekaaraan caawinaada idinkaga baahanaya tiktok waa in lay baraa dhaqankiis anu ma aqaan xabadka ma aqaan okay tiktok ha lay baro haddii kalemo ha layga la hera geedka waa iska daliid maxaa dhaha daliid greeskiis waa aqaane okay kulli waa idin salaamino xabad la iska qaadi maa okay ayaa xasan qaasim waaye dad badanaa soo waashay ani waxaan taaganahay please fadlan ku shuu mehena wax la dhihi jira fadlan igu waalaan ba taaganahay xabad la iska qaadi maa saaxibno war meeqa sana itemis xisaabta ku dar quruxaanka qaado ilaahay igu ogyahay meeqaad lahayd waa ku sixra i waa ku cayuuma quruxaanka qaade wadaadadee caasa caasa waali abar waalnad leedahay caasa waali waaba waalantee inlo axsaan fale u baahantahay runtaa laguu sheegaa saaxib runta maa dadka waalee may adugaa waalan iga qallayno ani ani ayaana la yira nacna maba qoraba de isbaara meel la yiraa waa soo fadhi qarax meel la yiraa waa isa soo miidaami ema bilalqa la yiraa qey dhinacigan ka qabaa xamaranaan ugu maqan unu kaale ma dhiino waa runtood xamaranaa ku maqan dee hawiyaana la yiraa unuka caasimadii dalka soomaaliya la sheegi jiray unukay nugu maqanta ilaahay nugu ogyahay maxaa qaadi kartaa hee marka ashaana dhinac la fadhidaa iyo habar xunoo shiiraahoo naasaha kilkilaha ay u dhaafeenaa dhinac leh war yaa sharab okay todobaatan todoba sanaan jiraa xabadna la iska qaadi maamahana kuu fadhiyaan ku yiri in dhahaygo shanta ee iga qalle igaarka soo wacta mooyo lifean ku jiraa hooy macaan iga qallay okay soo gal lifeka aadaan ku salaama ma ku maqlo cintaku ku maqlaysana ma jirto okay bye igaarkayga soo wactam horta horeed waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Firdaws Axmed Firdaws Axmed thank you so much bayo hadiidaadi qaali ahayd waa isoo gaartay quruxda badneed Firdaws Axmedey thank Firdaws Axmed waa taqaanin maho Firdaws Axmed bay macaan in adeer in eed in hawariyar in ayeeyo wax walba to ii tahay okay maxaan ku dhahay wax walba ku ahayba thank you bay hadiidaadi quruxda badneed waa isoo gaartay okay kaal iska argan ku dhahay guudka mugun ku dhaqay maaragtay baash oopabbbb lama sheekay laakiin waxay ka dhacaan kuu sheega haddaan kuu sheega isuga aro isiga khasaaro idin wadaahe horta aan mahad celiye abaaldarro qash waa ma ogtahay hadiidaa waxaa ii soo dirtay Firdaws Axmed Firdaws Axmed abay thank you very much your hadiyad was beautiful okay and thank you bye and I love you so much it was beautiful perfect and I love it thank you adi quruxay waxaan rabaa oo kale inaan u mahad celiyo horta Firdaws love you bye maxaa ku soo haray Axmed Faruur thank you and I love you so much hadiidaad waa isoo gaartay quruxda badneed carafta badneed okay the best way okay thank you Axmed Faruur hadiidaad waa isoo gaartay thank you very much aad iyo aad ugu mahadsantahay okay yaa kaloo hilmaa mooya nobody else
اوكي اوكي بهلان سوقت مركمانت شيكذا ان ما هاد علمت وحا اسكاله احمد فرور from هولند يوف محان كودها فردوس احمد and she is yeah مانديلا هوي معان وكو سلامي مانديلا هوي معان thank you love you مواه. welcome so do and محان كودها فردوس احمد from America اباي اذن هديدا دو اسو قارتي قروح بذني انا I love you اذيقا اي المهم حي اهي طولة عن حبريرتي اي دادبو اهي اوكي اي اي دادبو كتر كل اذي ابرتا بكري اذ مكون غرابنا يعني ادي اذا ان كما هد علنا يا ان هديدي نشرفت له اي لسو جعلاتين اد اي سو درتين وان اذن كدومي اوكي هل حبا اذن شيقا غزارة دعذا اذن شيقا نو جيد دانا نسوقة تبرق good kalay ka dhigay mujeedin curly alira good ka inay kaaga ciso oy lab labto oy jereer ka dhigto oy maxaan ku iraada buuf ka dhigto aan u soo gatay wala jereer naqdo mujeedin oo ku dhabo qon ku dhabo qon ku dhabo horta aan waa iska jiifaan ha okay is gonna go shega ala mujida wa iska jijifa mu jokesin laakin inta wa so jokesit laakin kullu guli wa jijifa wala khair li mujidin ha ha wa kullay tana dhaxda ka jijaban ko ila malay laabantay bade al hada ka la inta kala mahadi joogta waxa la yiri mugla soo qabaysto oo tinta ay qoyantahay ay wili dhaaran qoyantahay a la mariya haliid okay say noqonay sawirkan ka tusa sugiya جدا بفوف تاس إني لهذا أي حبت الله الله وانت محد هذا ماما شرفي لنا عاجة ها أهات أو مانديلا thank you هاي معان لفي الله مرك حبت إني الله الله وانت الربي ولا حلا الله من ماركنة ما هذا يجوك تا مرك داوك تمها كده تكيرلي هدي أتقانين إيشيغو okay because mug on so da consortium lay burku wa halayle mugan hada kerliga dalbay on keenay waakan sidii u fidsantay hal xabbi ila ma xabba dhaxda kalaabmay inta kale to fidsiin okay intaas waxaan kaga baxay daawadaas aan soo gatay en waxaan rabaa inaan marka sheeko idin la wadaago waxa jiro aray dogdogan ka imaada hadertaanay tiin say xarba hay dhageysta warka dhageysta waxii waa wallahi bila waa 9 saac ay bareede lama nool abaayaan waxay qurxoon yihiin markaad inoo qariso aa abshiriya ku habaaraliir indha qarsa adiga indhaagaad leedahay saar imaamad warkayga dhagtaad ka maqlay haynda u dayaliir anaad rabtaa inaad i huurisid adigana indhaha ii sanka ii timaaba ay ku feednaadaan ana madaxayga way ii feednaana ma fahmay adu indhahaagaad mas-uul ka tahay indhaha iga qarso okay dhagaha ka dhagayso dabool geedkan nicmaam iska saar haba i dayinbo indhaha ka booda idim alle marka xabad la iska qaadi maan fahmay anay rabaan xadiiskii masiirka inay ay igu soo tig dhabaan arra iga qallayno sug waa kusoo qabanahay aadan yare xayta waa kusoo qabanahay okaada adi walaxaan kuu sheegi rabaahe mugun kuu sheego kabacdi adin soo qabanaha waxaa jiro niman aan isku hubin raganimadooda quruxdooda wanaagooda kartidooda aan isku hubinaa jiro okay ee ka hadla gacanta cash waxay dhahaan lacagaan hayna anaka lacagaan leenahay haye gaswad waxaa dhacay marka nina lacag soo dhiibay nsaacibtee kamid magacaada sheegi maayo nina inta bees soo dhiibay aa nin kale la siinay adaa laga qaaday halka beesada baqbaqbaq la leh ilaa ma qurxanidoo waa foolxuntahay okay nolol ma taqaanidoo jaahilaa tahay kasiro billaqa ahaad wadataan okay aad la fac leedahay okay maxaa lagu sameeyay mataqaanaa saaxiibaday waxay sameysaa idin sheega anigu de aa la yiri ma isticmaalo mugta waxa aan isticmaalo waxay tahay the fact so marka my best friend
okay? That I love her so much. مقعد مشي جاي. Okay? انتي كقاد حريف لعقته. اي حريف كان اقول بست. اي هاد انا كجرس. او مركو ارك انتو دلالة. لا صعبتي وقرحنتها انا. Okay. صحيح وقرحنتها وقلنا. ان ده داك مكو كسيز وحي ناك ان دريرة دينا وحي نين ان بياهور ودافاه. انا هادو كوشي جاي دقيستو. مركا ان صاحبتي داس وحي سميني. وحي الله ذا كاشكي كان كسوق هذه. مقوي كسوق هذا كان يقول لبسي. عدنا كيا نعصو دا كاشكي على كسوق هذا. إلا هي أصوغي رقنم اسكو مهوبو. أوكي؟ ونين رقم معه. مقرحان. كلي وحواي كاشكي. أوكي والا كسوق هذا. كان هوتيل لو جارة. كان نلاشي أدونك لقلنا الله بيو إلا صاحبتيك معاكو دا حقا قوين أرنتا سيدي وقال لأ إلا أيو بكوز واجعلا يا صاحبتي بيمكو شيغاي حريفة انت اللي قل لبسو أوحو إحيان لغا ديغو أشارة ولهين لو قليو إلا ننك لا إسكال موكتا أوحانكو دا هوتيل كو قدن بيو كجيفا يا ديو بيساس ميدا ديو بنو عبد الرشيد علي احمد كو باسدح كشو كان صداتا وجي نعلا لوجي برجك على هذا افكا دا عبدنا يدين افكا ما قارتي دي ابو طدا دي لان لحتاوك ود على هذا نعد جوجي نو افكا يسيلا شغار كو حتاوك قرحيني نعد هاي ساي ابرتو كو دشلان كدو كو قرحيني حتا افكا يكدمو نو افكا يكن لو واشوا الها سان اسمي حاكا غادي كرتا ودريرو هاي ساها ديرتان kada mauno beesana ku heli meesid raganimana meesha ku meesid waxa ay tahay maadan ma wado gustaraq iga dhamaadana gustaraq aniga xabad kuma darsadii marka in rag oo maxaan ku yiraahdaa Soomaaliyeed oo waxa jiro cashkooda inta laga qaado lagu fangareeyo rag kale to Soomaaliyeed cadaalad miya mas cadaalad ma aha taas way taa rabina idin weydiyo kulay saaxiibaday way sameysay ana kulay أنا جانا وحنا كده سلوتو سود ما أوجد ها do it هوتيل ما كسيح سا do it شاتي قوة ما قوة كن دولار دي ولا الكيسة دي لكن إسقى ويل كان كلاتة سومالية إم حنا كده هانتين عن لهن إن أمقورة لكن ناجي أنا ربين because مؤشر كيناي هذا المدهاي وحب المدهاي وحب مؤكرديو وحب أمدم تستكاشو وضع يعني ولا العد ادنها جوابين ايه كسعو ايان لا ادن انا جواب مهار انا با اصوى قلبين موارن تهدي موارن تهدي مهار انا جواب قستر قوة نبا ان جواب تيس سيام مهو قجرا موقد ميا حال كا قايلة دير انن عايتما انن قايلنا انن قباب علينا هدا عرفت دعوه اقوين وقواتي ربي بكوز خاص مجيدا وكشان جيرو قبايس لو سيوة دو والله وقية هداد عرفت مركاسا عساق مكو أركو انت اسكن نحو كوصصي واني قولو قرارا انا ما كييلا مرك ايدي دشي هاوسي حبط لاسك غادي ما نو مركا انت ازعو جوابا ايقار كيقا سيتي نعم قرعاني هبار للا ايو محان كويرا اوضا اي كدامات ايو اوضا اللا محون دور لا ايو ان اوضا اي كالاتو وجي بلوكيتي على ايو كوحدة نوو اك لوح دوكسي لوغة قوري ايو انا ايقا مباق ورابة دي عديس كمسيرك اي الدين تمسيرك ايقا لفقو نو ايقا نا دمو صاحب انا الله فيو انا نارت قلان قدا لبات اس دي دي مرو انتي قدا نارت bring it more can ناك لماذا دان لين واني انا نكو الله فيو نا كو حاجر مكتا فيسبوك كيسوف محادة دي شاكا دي نانين bay oo soo dhamaatay blog qaadano heekaleedi ku dhashay was gusma waqtin nin mabtiid adiga ha magacna nin soo baxsatay idi ku dhashay was blog qaadano waa qaraara waa ogyahay de guski intaas dhan taxriyo dhanya ama ku sumay ila du qaraar santay anagu la walanno nacaladi ku dhashay was marka sagaal saacbeen ma lagu jiraa moqtaad hadda banaanka laga imaaday oo bo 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 dhog dhog birish qamallaano أبابا هاله أبابا هنوال سيسيحنا وقنا عسيا مفهمت مركا نينك الصومالي محاكو رادا هالي كارين قروحو مالكو صوتك عان هينين كارتي هينين رقنمي هينين نعذا قراي كاشكس كصهر مرناي
in laga qaado oo ninka la siisay u aragtaa? That's my question. Okay? Soo dalb marka kaamarada. My friend did it anyway. And I salute her. I said, okay, do it. Mahajir, because walaalkiis isma siinayo. So marka adi waxa tahay tunnel-kii aan ku dhahay kan arabta soo maaha asna kan aan ku rabaa kan ka qaad kan ku shubno. Does it matter? No, no problem. Marka, and if you have something to say about it, just camera the soo dalba saaxib no. But my friend did it. And magaceedu ma sheegay. It's okay either. Allah, bir marka arato waxa ay taal maxkamad, laakiin magacaaga ma sheegino. You can see it right now. Marka in soo dalba kaamarad unka qabana hadii artaan hada u aragtid fair in maxay ahay toola nin laga qaado nin kale la siiyo mu aragta okay if not that is what had dhacay mahala supporter and Haji Muhammad you said that you are my supporter thank you but what do you support me with And aadan yar waxa dhahday waa ku saxantahay and I agree with it okay because marbaan nimanka Soomaalida inay support gareeyaan inay maxay toola kor soo qaadaan marbaan inay iswanaajiyaan marbaano but you know what in isku gumeystaan ay rabaan labada shilin oo kan u haysto wuxuu rabaa ninka Soomaaliga kale inuu ku bahdilo oo ku gumeysto so marka naagu heli karin ayuu kula soo qamqamaa naagahana waa ka qaadaan nin kale in ugu labisaan So hadda umaleysid inay qaldantay arintaasay tii inay saxantahay labadaba no sheeg why okay explanation wa u baahanahay my saahib did it okay my friend did it and I had to ku sheegay okay my friend wallahi was a mess okay miday ka sharaxday hoteelka saaxise hey saaxib fi wa salaam saatay fi anta la fi babe so do